saaxiibaday ah ee aan tartanay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka wasiirka amniga gudaha xildhibaanada labada gole iyo golaha wasiirada qaranka odayaasha dhaqanka iyo duubabka galmudug culimaadiinka ururada bulshada saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ciidanka ciidamada amisom saxaafadda marti sharafta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaan awalan mahadcelinayaa alla subxaanahu watacaalaa wabacdi waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug kuwii ii codeeyey iyo kuwaan ii codeynba ee kalsoonida ii siiyey inaan hogaamiyo galmudug afarta sano ee soo socda sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka ee saldhigga iyo dhismaha u ahaa soo bixitaanka iyo dhismaha baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka galmudug waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda amniga wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo gacanta ku haysay muddo dheer hawshan muhiimka ah waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda amniga gudaha oo si weyn runtii amniga u soo gaarsiisay ama gacanta ugu haysay sidoo kale waqtigii dheeraa ee laga howlgalayay galmudug waxaan u mahadcelinayaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka galmudug walaalkay axmed ducaale geelle xaaf waxaan u mahadcelinayaa walaalkay sheekh maxamed shaakir iyo ahlu sunna waljamaaca oo qayb ka soo qaatay dhammaan bulshada reer galmudug ee ka soo shaqaysay geedi socodka golaha geedi socodka iyo dhismaha dowlad goboleedka galmudug ee maanta soo gaartay guushaan dhammaantii waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin guushii aad u socoteen waa soo gaarteen mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh waxay ii tahay sharaf weyn in la ii doorto hogaaminta dowlad goboleedka galmudug afarta sano ee soo socota taas oo mas-uuliyad aad u weyn ah oo aan rajaynayo inaad igu caawisaan iguna garab istaagtaan gudashada waajibaadkaa culus anigoo khudbaddayda rasmiga ah dib u dhiga doona haddana waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago oo aan isleeyahay maxay maanta u tahay munaasabaddan muhiim waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo horumarka reer galmudug guud ahaan sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo galmudug ka mid a waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa ama gurigiisa ama meel kasta uu ku sugan yahay tabasho kasta oo siyaasadeed iyo mid bulsho oo galmudug dhexdeeda ka jirta dhammaan reer galmudug waxaan ugu baaqayaa wixii tabasho ah ee dhexdeenna ka jira wada hadal inaan ku dhammaysanno sidii ay qabta shareecada islaamku dhaqanka wanaagsanna uu qabo reer galmudugna dantooda ku jirto waxaan ka shaqayn doonaa galmudug karti u leh inay u adeegto bulshada reer galmudug xiriir dhowna la leh dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka soomaaliya waxaan ahmiyad gaar ah dowladdeedu sii doontaa sugidda amniga iyo gudashada dhammaan waajibaadyadii na hor yaallay iyo kuwii aan ku sheegnay oo aan ku soo sheegay barnaamijkayga siyaasadeed horay usoo bandhigay waxaan u daysan doonaa khudbada inta ka dheer intaas maalinteeda iyo waqtigeeda ku habboon waxaan mar labaad leeyahay reer galmudug meelay joogaanba walaalayaal iscafiya nacafiya aan isu nibaadno aan tashanno aan dhammaysanno wixii dhexdeenna ka jira aan guul gaarno insha allah wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aada u mahadsan yahay madaxweynaha waxaan soo gaarnay barnaamijkeennii gabagabadiisii aan soo gaarnay insha allaahu waxaan ku soo dhoweynayaa